iyo sidoo kale dagaallo culus oo ay xisbullah qaadeen iraan oo warweyn ku dhawaaqday iyo turkiga oo ku taageeray ayaan barnaamijkiina saxbiyaal ku faqdi doonaa soo dhawaada wixatiqybta hoose omntga duqaymaha israaiil ee kase ee kawada ayaa sii labajibaarmay waxaana sii xoogaystay inay laba jibaaraan duqaymaha maadaama maalmihii lasoo dhaafaba ay aada u laba jibaareen inay duqayaan magaalooyin istraatiiji ah iyo dhul shacab ay kusugan yihiin oo aan waxba galabsan wasaaradda caafimaadka ee kase waxay sheegtay

لنا عكلا دعوين كلا يا إيه لسود ولا سود تبين يا هذا الدفاع مدني يا فلسطينيين توحى الشيء تين شقالوه أي أبابولين قرشيال ووين يجو إيه دمشي دعوة يكون نقطة دقيم إسرائيل هذا إيه قال ككسر هذا الشكوى إيه هو قوي قلب الدرفة إذا إسرائيل يا إيه دقيه جراش كدولة دهوسية مجلة قصية سيد أو كلا دسمك كوبان شن دبقة مجلة سكوية لا سيد أي كورن تيوريا الجزيرة قابت عربية إيه إيه إسماعيل الجولي wasaaradda caafimaadka waxay sheegtay horraantii <muchos> milatariga israel inay dileen ugu yaraan soonsafalastiiniina afaraaatankii saaci lasoo dhaafay taasi oo tirada dhimashada ka dhigtay waa ardulaanka tan iyo oktoobar inta uu socday dhanka kale xaalada bini aadanimo ayaa sii xumaanaysa taasi oo ka dhalatay gudoominta israel ee dhulkaasi taasi oo keentay in qadsa ay qarka u saaran tahay macluul daran xaalada qaso waa laga deerinaya waxaana ay maraysaa meel adag maadaama ay duqaymuhu sii labajibaarmeen waxaa laga cabsi qabaa in ay dadka qaso ku sugan gebigoodba ay u dhintaan gaajayan macluul oo duqaymaha ay u dheerihiin kooxda gargaarka caafimaadka ee dhaqaatiirtan xuduudda lahayn ee loo yaqaano e magacyadooda faransiiska m s f iyo sidoo kale magacyo kale waxaay sheegeen in laga yaabo inay joojiso howlaha ay ka wado daryaalka caafimaad ay u diyaarinayso deegaano badan oo halkaa ku yaala xaalad halisa iyana kasoo warinaysa m s f waxay wajahaysaa gabaabsi daran oo ah dawooyinka muhiimka ah ee caafimaadka ah ee li xiriida waxaana ay aada u wajahaysaa in markan ilaa dhammaadka april aysan awoodan sii wadi doonin waxay si cad u eedeysay israael inay mas-uul ka tahay xaaladan oo ay ku jiraan la qabsashadeeda iyo xiritaankeeda isgoyska rafa bishii hore albaabka u dhaxeeya kasa iyo masar waxa uu ahaa halbowlo weyn ee gelitaanka gargaarka biniaadinimo ee shaqaalaha gargaarka xirhitaanka marinka rafa kadib weerarka israel ee koonfurta khasa lagu qaaday ayaa waxa ay noqotay may in horaanteedii ay wehliso cajalad cas oo dhammaadka lahayn oo ay ku rogeen maamulka israel waxaana ay keentay in si aad ah uu gabaabsi u noqdo gargaarka baniaadanimo iyadaoo loo marayo isgoyska furan ee karem sholom karem abusalaam barta laga soo gala m s f ayaa sidaasi tiri tani waxa ay keentay safaf ballaaran oo baabuurta xamuulka ah oo dib u dhac halis weyn oo ku yimi gaarsiinta gargaarka baniaadanimo ee qasa weerarolakacao lagu qaaday dadrayda weerarka israeil ee khasa a lagu dilay inka badan lababoqoliytodobaatan shaqaale samafal ah tan iyo markii uu dagaalku bilowday bishii oktoobar taasi oo ka dhigaysa gaarsiinta gargaarka khasa mid sii adkeynaysa isra-el <the> ayaa weerarkeeda ku qaaday rafo horaantii waa bishimay inkastoo ay jiraan digniino calami ah iyada oo barakicisay boqolaal kunoofalastiiniin kuwaasi oo qaar badan oo ka mid ah ay horey uga carareen qaybaha kale ee khasa laakiin maraykanka oo si adaggagadiga israel in ay kusoo duusho koonfurta ugu dhawey magaalada khasa ayaa ku adkaysatay in weerarka israel u ah aanu ahayn weerar weyn oo ay qaaday weeraradii ugu dhimashada badnaa ee dhacay shalay ilaa maanta ayaa imaanaya laba maalmood kadib markii guddi ay qaramada midoobay ay taageertay ay soo gabagabeeyeen si uulakacana oo ay israel u adeegsatay hubka culculus khaso waxay ka dhigan tahay weerar hareer ah ama bareer ah taasi oo loogu talagalay dadka rayidka in lagu dhammeeyo doqymaha israel lagu garaacay guud ahaan xaafadaha khasa balse ra-iisul wasaaraha israel banajamin netanyahu ayaa diiday eedeymaha loo jeediyey ee ah in uu bartilmaameysanayo dad rayid agalabsan marka la eego isku dayga in laga fogaado waxyeeleynta rayidka ciidanka israaeil waxa ay sameeyeen oo ay isku dhiririyeen in aysan kala tegin iyagoo oo sheegay in markaa ay sii laba jibaarayaan duqeyn walba wa ay awood u leeyihiin waraysiga waxa uu dhaleeceeyey ama uu eedeeyey dhowr wariye oo caalami ah oo su-aalihii la weydiiyey u ahaa mid hilicsan kooxaa hubaysan ee falastiiniyiinta ayaa weli dhqdhaqaaqay ka wada qasa وحان <سؤال> إسرائيل يكو قولي إن وكريا إنا يسوفر تو محابي سير يرو حماس أي أوقب التوار الكيتو دبدي أكتوبر كاس أو اللو لي إن كبدا كن يبقو الإسرائيليين كلين كي هرية إلى من التريق إسرائيل أيا كل واقعي ديل كلا بكم ده أسكرتو دي وحانا قرب يده هو بيسان حماس يسيدو كلا جهديين تي إسلاميين تا أي فلسطين أي شاكتين دور ويرار أو كده نعيد ماذا إسرائيل قلين كي دمبيه مانتا netanyahu waxa uu sheegay in israil -e ay raadinayso joogitaankeeda joogtada ee kasa taasi oo ay ka xigto keliya in la dhiso maamul rayda iyada oo loo kaashanayo ama lala kaashanayo kafalaqaadka iyo kaalmada carabta ee la xiriira dalalka carabta ay siinayaan falastiin kadib waxaa saddexdaasi ama waxaa saddexaad waxay noqon doontaa nooc ka mid ah habka xadjirnimada ee bilaami doona dugsiyada iyo sidoo kale masaajidda si dadkan loo baro mustaqbalka ka duwan kii isra-el lagu baabi-in lahaa ee lagu dilayo qof kasta oo yahuudi ah oo meeraha ku sugan ama goobaha ku sugan ayuu u sheegay warbaahinta waatan afraadna waxay noqonaysaa dibudhiskaasi oo inta badan ay qaadan doonto waxaan u malaynayaa beesha caalamka ayaa la siin doonaa qorshaha dibudhiska taasi oo keeni karta in mar kale dhibaato weyn ay dhaxlaan dhinacyada waxay u arkaan in iskudhacyadaasi ay ka dhalan karaan wax waaweyn oo hadda loo arko dhibaatooyin kale ciidamada israa'eil ayaa kordhiyay weerarada ay ka geysanayaan magaalada qasa militariga israeil ayaa duqeyme ka geystay magaalada rafe ee koonfurta mariga qasa iyadoo awaa sii xoojiyeen

taangiyada ayaa xoog ku galay galbeedkii waqooyiga magaalada iyagoo horey u qabsaday bari koonfur iyo bartamaha ciidamada israael ayaa ka ganay diyaarado taangiyo iyo maraakiib ku sugnaa xeebaha taasi oo qasabtay in magaalada ay uwaa ka barakacaan mawjado cusub kuwaasi oo hoy u ahaa in ka badan hal milyan oo qof oo barakacyaal ah waxaana intooda badan lagu qasbay mar mar kale ama mar kale in ay qaxaan oo ay meeshii ay joogeen kasii caraan سرکیش عفمت کفلسطینیان تو حیش شگان، این وقیران لبی تو من فلسطینیان لوگو دل دو قیم کل دوون، آعید مدا اسرائیل من تریج إسرائيل آیا جمعه شگان عید مدا دو عی فلر صحه و سردان و قصه لی سنه کودین، آجر فهل کاسه عید مدا و یکلوگ لحیان دجال آفرگی سودا و یکوسو نایه جدده استعمالان کوه فلسطینیان تی حماس. قاركم يدد كده جن رفاه أي الشيخة حولي قد دولان كإسرائيل uu sii labajibaarmayo islamarkaana uu sii noqonayo mid labadii maalmood ee lasoo dhaafay cirkii isku sixira waxay sheegeen in dhawaqa qaraxyada iyo rasaasta ay ahaayeen kuwa aanu joogsi lahayn waxa ay ka mid ahayd habeenadii ugu xumaa ee galbeedka rafa diyaarado diyaarado iyo tangiyo oo doonayay in ay leeyihiin ciidamada badda ay duqeeyeen goobta waxaana aynu dareensannahay in qabsashada ay isku dayeyso inay dhammaystirto gacankuhaynta magaalada rafa israaelna waxay rabtaa dadku inay layso ayuu yiri hatom oo shan iyo afartan jira oo fariin qoraala soo dhiga bartiisa telegramka magaalada rafa oo dhanna waa ageg ay ka howlgalaan ciidamada israel axmed al sofi duqa magaalada rafa ayaa yidhi magaaladu waxay ku nooshahay musiibo biniaadamnimo dadkuna waxay ku dhimanayaan teendhooyinka sababtoo ah duqeymaha israael ayaa ku dul habsanaya iyagoo aanu fileen tirakoobayaal falastiiniyiin ah iyo qaramada midoobe ayaa muujinaya in laga yaabo in wax ka yar boqol kun oo qof ay ku hareen dhinaca galbeed ee fog ee magaalada kuwaasi oo gambaad u ahaa in ka badan kalabar laba dhibic saddex milyan oo qof oo qasa ah ka hor inta uusan bilaaban weerarka israael bishan sawiro lasoo bandhigay ayaa muujinaya dhacdooyin uguba dad oynaya dad banaanka kula duganaya miidad tiro badan xabaal wadareedyo iyo dhacdooyin kale waxaana arinkaas ay noqonaysaa mid aada u adag iyagoo dagaalka israel uu noqonayo midkii ugu adkaa ee halkan ka dhaca isra-el waxay sheegtay in isku dhaceeda uu saameyn weyn ku yeelanayo iyada oo sidoo kale dhibaatooyin waaweyn halkan ay ka dhaceen ugu yaran shan iyo labaatan ayaa ku dhintay konton kalena o ay ku dhaawacmeen weerara israel ku qaaday teendhooyinka ay dad barakacyaala ku leeyihiin mawaasi sidaay sheegtay wasaaradda caafimaadka falastiin شدو كلاتا جيدا إسرائيل أيا سيقو تدير وغسي دورك يا قلبات كرفا يا كونفورتا غسا يغو مدافعكو غراعا يتين لوين كايد دقيهين تدبرك عيالا يدو هالبابور أو غاشا أمن لغو قرحي أو أمن أو حماسا يكور ركبتك أقل كعاد أيا كتل ما ميدا لعين تبين ياهو يا كنت الهالغوب أو مريكا نوسين جري إسرائيل نيتهاي وح لغو حما دو إيا وح لغسي نحو يدو أو سيحو جيسين يقلافك قودي أو يلا بدا حلافك ciidamada israel ayaa afarlabaatankii saaci lasoo dhaafay weeraro cirka ah oo dhimasho badan dhaliyay ku qaaday guud ahaan qasa oo uu ku jiro weerar lagu qaaday guri ay ku dhinteen sideed qof uu ku yaala xaafada saytuun ee magaalada qasa khubrada qaramada midoobe ayaa kadigay in shirkadaha soo saara hubka inay hubka ku wareejiyaan ama ay siiyaan israel iyagoo sheegay in ay ka qayb qaadan karaan jibinta waa sharciga caalamiga ee lagu haya qasa ugu yaraan sodon io toob kun afar boqolkoisodon qof ayaa lagu dilay qasa sideetan iyo shan kun lix boqol saddex iyo konton kalena waa lagu dhaawacay dagaalka israel ee kasa tan iyo toddobadii octoobar ee sanadkii hore dhimashada israel ee weerarada ae xamaas hurmuudka ka tahay ayaa maraysa kun boqosodon iyosagaal iyadoo tobanaan qof oo kalena lagu haysta kasa waxaana lasoo warinayaa inay aada u adag tahay xog helida iyo sidoo kale kahortagga dagaaladuna waa weli wax aysan arkin dadku maadaama ay la kulmayaan khatarro waaweyn iyo sidoo kale halisyo oo ay dhacdooyinku u arkaan inay yihiin kuwaad u adag maadaama dhacdooyin uguba ay kala kulmayaan weerarada israa-el waxay beegsanaysaa cid walba oo ay u aragto inay tahay ama ay waxgal tahay waxaana ay sidoo kale usii aragtaa in ay baadi goob ugu jirto inay, inay gacanta ku dhigto qaso oo dhan oo ay maamusho cidda hadda ku sugan oo ay ka cabsanaysana waa keliya xamaas oo ay u aragto in ay kaalin weyn ka qaadan karaan maadaama xaalada halisa ay ka jiraan halkan حماس وحي واركتا إن إسرائيل أي كالين هشو إن أي داعدوي وين كلا كل مكرتو أو أهل سي وين كو وجه ما دام حالة دا أي حد دا وجه يسي يهين آدو آدك أو غاي داعدوي أوقو باي كلا كل ميسو دو خيما ويسيل لبا جبار مين حالة دو يادك تهي كان رير فلسطين وحي لك كل ميان وحي سنولي قد أركين أما أي سن مغلين داعدوي إن كلا سو ورين وحي أو سامين كو يالين ورشة ملايين قفو هالكن

qayb weyn ka tahay dhacdooyinka ugubka ah in laga soo warinayo deegaano iyo degmooyin badan oo ka tirsan israel taasi oo dhacdooyinkan qayb ka noqon karta waxaa sidoo kale lasoo warinayaa in masaawi weeraro ka dhacay ay saameyn weyn ku yeesheen nolosha malaayiin qof taasi oo dhacdooyinkan ay kasaa dwaa dhexda ugaleen dhinacyada waxaana lasoo warinayaa in dowlado badan ay hadda dhexda uga jiraan dhacdooyin aan horey loo arag israel waxa ay wajahaysaa waxaanu weligeed ka sameyn dunida waxaana ay rabtaa in ay cashir lama ilaabaana kala kulanto dhinacyada xisbulaayayse weeraro kala kulmaysaa taasina waxay ka dhigan tahay in weeraradoodu aysan ahayn kuwo aanu ay ka cabsadaan iyadoo mar kale ay la kulmayaan dhacdooyin ugub ah oo ay weerara ku qaadayaan magaalooyin iyo gooba istaraatiiji ah oo dad shacaba ay ku sugan yihiin

ayaa ku dhaacama weerarkaas kuwaasoo buuxiyey isbitaalada shuhadada ee deer al bala iyo sidoo kale deer al aqsa iyada oo taako kasta oo dabaqyadaasi kamid a ay qariyeen dad xanuun qaba oo dhiig baxaya oo qelinaya qaar badan oo dhaawac ah ayaa weli jiifay isbitaalka waa qaar kamida kuwaasi waxay u arkayeen in xaaladaha halis ay ku sugan yihiin ragadal asar oo la gabar labaiy toban jir ah ayaa jiibsatay dhadhaqaaq la-aan iyada oo madaxa u duuban tahay waxaa lagu dilay duqaynta israel ee lagu beegsaday gurigeeda intii uu socdo xasuuqa aabaheed muhamed waa afartan iyo lix sano jiro ayaa agteeda istaagay iyada oo si dhib yar u hadli kara laba gabdhood oo uu dhalay ayaa lagu dilay xasuuqaasi waxaa xaaskiisa iyo gabadha kale oo lagu magacaabo rafa ay ku jiraan xaalad halisa oo isbitaalka ayaa lagu haya maxamed odharka iibiya suuqa xerada nasraad <muchas> ayaa ku tilmaamay qhalalaasaha lamafilaanka inay ahaayeen diyaaradaha aanduuryaha lahayn iyo sidoo kale kuwa coptrska loo yaqaana ee ay beegsadeen dadka suuqa kusugan qaraxyo meel walba ka dhacay waxa uu isku soo waa ururay dukaamintiisii isagoo isku dayaya inuu u yeero qoyskiisa si uu u eego waxna u taro dhacdooyinkan waxaan eegayay wadada waan arkayay dadka oo dhacaya oo maqlaya iyagoo qalinaya oo baryaya min ma fahmin waxa dhacaya balse aniga ayay igu soo foorarsatay indhihiisa waxaa ka buuxsantay idmo markii uu dib usoo xasuustay qof ay qaraabo yihiin oo soo wacay si uu ugu sheego in gurigoodii la garaacay oo la duqeeyey laba gabdhood oo dhallana la dilay ma fahmin waxaan maqlayay waxaanu ku hoos orday duqaynta anigoo isku dayaya inaan qaado jid gaaban laakiin aad ayay ii waashay dadku

meel kasta waxaa ka jiray dhiig oo daadnaa dhibanayaal dhaawac xubnaha jirka ah iyo oohinta xanuun walba oo qof walba haya meel walba dhiig ayaa yaalay mana jirin meel aad cagtaada dhigto ama nadiif ah waxay la mid ahayd maalintii qiyaame ayuu yihi maxamuud waxa uu si quusa u raadiyey qoyskiisa ugu dambeyntiina waxa uu helay xaaskiisa iyo gabadhiisa oo dhaawaca laakiin ragad waa la waayey maxamuud aad buu u xanaaqay qaraabadu waxay ku soo biireen isagaoo meel walba eegaya oo eegaya dadka dhaawaca ah ee daadsan dariiqyada iyo hubinta meydadka la diyaarinayo in si deg dega loo aaso waxaan ugu dambayntii helay sakhdii dhexe ee xaray dhulka ayay joogtay iyada oo miya daboulan waxaan meel walba yaala meydad iyo dad dhaawac ah waxay u malaynayeen in ay dhimatay markii hore waxaan waayay laba gabdhood si ay u sii daayaan afar maxaabiist israaeil ah hadda waxaanu ka baqayaa inaan waayo xaaskayga iyo inanteyda hadhay daliel caafimaad la-aan awgeed maxamuud ayaa sidaas yiri axmed abuhaajir oo labaisto jira waxa uu u socday suuqa si uu usoo iibsado khudaar iyo waxyaabo daruori u ah markii dunida ay isku rogtay isaga si lama filaanah waxaa soo muuqday afar kobtar ama afar helikobtar iyo diyaarad waxaan arkay rag hubeysan oo isu soo egeysiyey waratada oo suuqa ka soo muuqday oo dadka si toosa risaas ugu furaya ayuu yihi axmed suuqa ayaa buux dhaafiyey gaar ahaan saacadahaasi dad badan ayaa la dhaawacay ama ay ku dhacday iyagoo qaalinaya risaasta axmed intuusan fahmin wax dhacay ayaa shan xabadood kaga dhacday lugta oo ay ku dhufteen israeil halkaasi ayuu jiifiy isagoo dhiigbaxaya iyada oo boqolaal qof oo dhaawac ahay muddo saacado badan ku dhaawacmeen kahor inta aysan u suuragelin in gaadiidka gurmadka deg dega ah ay helaan ama ay galaan si toos ayay noogu soo toogteen rasaasta waaweynka ah ayuu yihi axmed lugta midig waxa ay ku dhaawaatay in ay kor ila hoos ka jabto saddex xabadood lugteyda bidixna waxaa si xun ugu dhaawacay laba xabadood oo kale todoba kamida qoyska axmed ayaa labo bilood ka hor lagu dilay bam ay israel ku garaacday gurigooda oo ku yaala nasaraad hooyadiis walaashiis iyo walaalihiis kale ayaa dhintay aabah i aniga si mucjisaha ayaan u badbaadnay oo nafteenu ay ku soo noqotay laakiin weli wu xanuunsanayaa axmed ayaa yii intee in ka badan ayaynu u adkaysanaynaa xasuuqan madhabbaa loo geystay si afar qof loo soo saaro ama loo dilo oo lix iyo toban jir ah ayaa ku sugan indhal la-aan ama arag la-aan waxaa sidoo kale sharban ayaa madaxa kaga dhuftay iyadoo israel ay si aanu kala soc lahayn u duqaysay ama ay u xasuuq dadka walaalkeed oo shan iyo toban jir ahaa ayaa la dilay wiilkeedana waxaa kasoo gaaray dhaawac madaxa ah iyo gubasho ballaaran walaasheed oo lix bilood jir ah ayaa dhaawac daran isha kasoo gaaray iyo jixdin xagashaaee

oo dhaawac ah waan orday anigoo qalinaya anigoo si dhib ah u fahmaya waxaa hareeraheeda ka socda siday sheegta hayaad duqaynta iyo rasaasta ayaa lala beegsaday teendhooyin ay degan yihiin dadka barakacayaasha ee ay ku jirto mid ka mid a nolosha qoysaskooda dadku waxay ka baxayeen teendhooyinkoodii aad baan u maxay markii aan tegay teendhadii walaashay dhammaantood wa way dhaawacmeen ay dhiig baxeen walaashay ninkeedii caruurtoodii xitaa ilmahoodii isha ayaa lagaga dhuftay oo indhihii ayaa lagala baxay xayaad waxa isku dayday inay soo gaadho balse rasaasta aad bay ugu dhowaatay wayna ku qasbanaatay inay cararto markii ay ugu dambeyntiina xasilooyin soo laabatay waxay dib ugu laabatay teendhadeedii iyadoo oo markaasi ambalaasyada ay u yimaadeen siay u qadaan dhaawacyada iyo kuwa dhintay adeerkii dhiig baa ku dhintay ninna ma samata bixin karin ayay ku barooratay madhaaaqi karo ma istaagi karo ma hadli karo mana maqli karo waxba oo wixii oo dhan waa uu beelay sidatan ku dhacday gabaryar maxaa qalad ahoo ay gashay dhaawacyaa tirada badan dartood alkaazal kuma ay wadin arintan oo waxay la kulantay waxyaaba aad u daran sidetani kudhici karta indhihiin aduunka hortiisa awydiiaa